marka hore ajendaha noocaan ah ayaan ku aad u mahadsan aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan rabaa intaan ajendaha argagalin labaanada sharafta leh arin baan arin yar rabaa inaan ka hadlo saacadda hadda waa u jeedin lix labaatan dambayl weyn ajend heer hoosadkeen waxa ku qoran madow tihiin qodobka labaatan iyo saddexaad wuxuu leeyahay xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiga golaha shaqadan waxay bilaabanaysaa saddex saac subaxnimo yay bilaabanaysaa afar saac markii la gaaro waxaa lagu dari jiray hal saac marka si loo socday loo socday walaaliyaal fadhigii kan ka horreeyey kii aan caadiga ahayn markii laga rabo kii ka horreeyey koorim la-aan ayaa shirka u baaqday laba boqol toddobaatan iyo shan xildhibaan inaan ka weyno boqol iyo afartan xildhibaan inaan ka weyno markasta maaragtay calaacal iyo waqtigan ma xirmaya ma la helayaa walaac inuu noqdo waxay na tusinaysaa mase shacabkan mathelayna tusaysaa inaan shaqo u socnin sharafta leh dad waxaan ogahay xildhibaane maaragtay haddii aan shaqo jirin meel kale ku maqanayn subaxba soo fadhiista saddex sac soo fadhiisto xildhibaanadeena ka mid ah aaday ugu ammaan yihiin waajibaadkana wada saaran waa isku mid dad magaalada joogaan imaanaynin dad fasax ku maqnayn oo iska maqan oo maaragtay la arkaynin walaaliyaal waxa la ogaanaysiin waxaan bilaabi doonaa ilaahay hadduu yidhaahdo annagu casharaga noo aan fulinayno magac u yeeris iyo dadka maqan in dokumentigooda la qoro la haadiriyo xildhibaanka shaqadiis gudin waayey si ummaddu u ogaato golahan u ogaadaan hadda kadib walaaliyaal taasaan isku maamuli doonaa maanta maadaama saacaddan la gaaray hadda ajende badanna horyaalo ajendahanaan galayna laakiin ogaada laga bilaabo laliish annaga naftira waxbaan ku leenahay saan xildhibaanadu xusmaynay shaqadiyaan fulin weynay marka waxay iska noqotay meeshii markii la habana la iska imaanahayo mar kalena la iska maqan yahay waajibaadka aan leenahay oo ummadda soomaaliyeed nagu aamintay oo aan u dhaarinay markii la raadinayay inay ogeydeen loo rabay waxay ahayd in ummadda loo shaqeeyo waajibaadkii lana saartay inaan fulino haddii wixii la fulin waayo macnaheedu wuxuu noqonayaa shaqadii waa gurin weysan bay noqonaysaa idinku aad u mahadsan hadda shirka waa noo furan yahay laakiin waxaan rabaa ogaadid inaysiin laga bilaabo waqtigan kalfadhigan afaraad noocyadii horey ku socnay kuma socon doono walaaliyaal waxaan idinka codsanayaa oo idinku wargelinayaa dadkii horey u dadaalayeen dadaalkii sii wadeen dadkii horey qaladaadkaas ku jiray labaanadana ha ka baxeen ha soo haadareen qof kasta waajibaadkiisa iyo sharaftiisa ha ilaashado walaaliyaal idinku aad aad u mahadsan marka noo furan yahay laakiin ogaada kalfadhigan afaraad heer hoosadkaas ha ku dhaqmayn hadduu ilaahay dhoodo aad aad u mahadsantihiin ajendaha waa noo furan yahay hol bilaabay labaanada hawsha